أفرد أولادي ما المقر مصرف كم يلا بشتغل كاسن تلقوا يلا با أروتي إسكا سحر شو يقولوا هبس واقع مرة صارنا نودنا دروب تروتي كسواقع إلى صدي سومالي لان وحب بلشدة سامين نروليت كوية شاي سحير بررك كروكا عشدالك معيشدة يا بارها صون نق نقضي حلي ودلك كتشرو خلاف سياسة ديت أو إركا إسكو شريري كاني واشب عام فارح او كاميدا للين يرادا مرغمال كا اه اي مغالادا قبيلي كاكشاقا استقاديد كا تاقاسيدا لو يقا نود دمير قدياها وحاو شاقا ان سحير برار كشدالك او سامين كويا شاي سي بي اي اس كريادو باستين ان نو شدالك اد بو قاليوبي شدالك حوق بو قاليوبي اد بو ايو سحير برار اد بو كعاي كدب انو دقاليد وحانا دال يرادا كشاقا استا دمير قدياها wixaan alaab wixaan qaadin iyo shidaalkeen uu seenay kala bedeeyin maanta dhan hadda shaqeyso aniga waliba tun kararayo sawirkii wax aan dagtay saaraya internetna gaadhay ku qaaday shidaalkii laba gun karayo iyo maanta waxaan ka shaqeeyaa iyo shidaalkii isma bixinayo maanta baan alaabta magaalada aan ka qaado iyo shidaalkii baan yeesheen bixinay waxaan wada shaqeysaa shidaal kuma filan marka dawladdu waxa ka hoosanayo dadka qoysaysaba in arrimaha shidaalka hoos loo wax laga qabto maalmaha qaar waxaan qaadno iyo ma sadex xiro far loo qaadnay ayadana shidaalkii wax la nagu yeesheeliba masarif iska daa waxaanu qoyskii iyo dadkii aanu siino aanu u shaqaynay iska daayo anaga baa baaqi la nagu yeesho maanta dad shaqeyso shan litir kuma geeyso 400 kun aad lagu siiyo shan litir kuma jarayo shan litir shidaalkii maanta waa 600 kun shil iyo marasa maga waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo wasaaradda ganacsiga in ay hoos u eegaan shidaalkan iyo xiriir baraka dadka sameeyay gaar ahaan waligaa anagu ah dhalinyaro ku shaqaysanaya dabar qadiya aad buu noo sameeyay aad firdaa walaalada maalmaha qaar masarif kama laba shidaal kaasan dal ku heelaaba aroti iska saxra shisay inuu haba soo kicin marsoona noodana duruufta aroti ku soo kicin sadii shidaalka qaali wallahi aad iyo aad buu qaali yahay aniga oo Cabdinajiib Axmed Xasan waxaan leeyahay shidaalkii markan xaafadaha in badan oo gelinaa ku dhex wareegnaba dawladuna ma ogola inay lagu kordhiyo noolka markaas waxaan ka taxadiraynaa in shidaal kaabal nalaga jabiyay ayaan doolinaa imika 12 kun buu maraya kulkii horena 12 kun buu maray aroortii wallahi marka soo kacno wax faa'iido kuma wax faa'iido aba ma faa'idno maadaama shidaalka qaali nagu noqdo abaaraha soo noqnoqday ayaa iyaguna bulshada Soomaaliland gaar ahaan xoolo dhaqatada saameyn nololeed ku yeeshay mana jiro qorshe cad oo dawladeed oo wax lagaga qabanayo sidii loo taageeri lahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen aragtidan culayskan khilaaf kan siyaasi ah uu inagu keenay iyo culayskan ay inagu hayaan abaaruhu labadaas oo runtii dadka shacabka Soomaaliland maanta ku ah laba culays oo isa saaran doorashada isku sidka ma ka soo baxna waxa ay ku jirnaa maanta culaysyo isa saaran oo maanta shacabka Soomaaliland ku dhaqanay waa 4 milyan tusaale ahaan 2 milyan oo kamidi wax laga yaabaa inay ku dhaqan yihiin miyiga Soomaaliland 2 milyan noloshoodu way baaba'day xoolihii dalkani uu lahaa way wada dhintay gabigoodu raqdi xooluhu wax isku bedelaysa inay xanuun ka dilaacaan macaluul bay imika abaartaas u dhawday inay gasho horta waa mubaah wax kasto oo shacabku ay xuquuq u leeyihiin oo u sharciyeeyay inay sameeyaan oo taasi waa caadi waxse waajibaad fara badan iyo culayskan dadka haysta oo sixir barar jiro oo abaar jiraan xukuumadu waxay ku filatay oo ay ka adkaatay u jawaabista xisbiyada mucaaradka oo runtii xisbiyada mucaaradka u jawaabistooda oo aan waxaliyo waxtay ay u kordhinaysaa shacabkii maanta xisbiyada mucaaradka laftirkoodu waxa fiican iyaguna inay balla dareen noqdaan shacabka abaaruhu hayaan sixir barar ku hayaan ee runtii dee imika waxay noqonaysaa un harshii bilaa naasaa ahayd iyo nirigtii bilaa faruuriya ahayd sikiriye Nuux Ibraahin telefishinka CBA gobolka Gabiley.